maalintiisii labaad galay shirka madasha wada tashiga Soomaalida ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Djibouti shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Heritage oo ay martigelisay dawladda Jamhuuriyadda Djibouti shirkan waa shirkii saddexaad ee ku saabsan madasha aragti wadaagga Soomaalida ee lagu qabto dalka Jamhuuriyadda Djibouti shirka sanadkan waxyaabaha lagu soo qaaday waxaa ka mid ah sababaha ay isu taageen wada hadaladii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Somaliland iyo siyaabaha dib loogu bilaabi karo barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo dooda oo aanu arrintaasi ku eegayno waxay gala qayb qaadanaya Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo isagu xubinka guddiga qaran ee Soomaaliya ugu qaabilsan wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland Dr. Maxamed Biixi Yunis oo isaguna aqoon dheer u leh arrimaha ku saabsan dib u heshiisiinta jimciyadda quruumaha ka dhaxaysana muddo dheer la soo shaqaynayay isla markaasna wasiirka arrimaha dibadda ka soo noqday Somaliland Sucaad Carmiye odawaa oo iyaduna gabadh aqoon yahanada oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha Somaliland iyo Cali Xaaji Cige oo degan wadanka Canada oo isagu nin aqoon yahan oo ka soo jeeda gobolka Sool dhamaantiiba ku soo dhawaada barnaamijka doodii shalay waa la socoteen waxna waa ka tiraahdeen wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo aad loogu hanweynaa markii ay bilaabmeen oo caalamkuna ay si weyn u eegayeen haddaan ku bilaabo Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo maxaa ku dhacay dhageystayaasha dhammaan waa salaamaya waxay ila tahay horta Soomaaliya mushkilada weynta ka dhacday in dib looga hadlo waxay qaadatay waqti dheer maxaa yeelay waxay waqti dheer u qaadatay deganaansho siyaasadeed ayaa jiray dagaalada sokeeye ayaa dheeraaday arrintaas in laga fikiro mar labaad waxay soo bilaabatay waqtiga carta shirkeeda aan bilaabaynay ayaa shirki ugu horreeyay aqoon-yahanada oo 60 aqoon-yahan isugu yimideen ayaa su'aashaas ayay timid haddana laakiin culayska kaloo haysta ayaa ka badnaa dadka meel weyn way gaari weysay waqtigaas Maxamed Cigaal ayaa doolaa oo madaxweyne ka ahay Somaliland damnin madaxweynaha Soomaaliyeed ma ahaayo Prime Minister Soomaaliya ahaayo ixtiraam weyn loo hayay waqtigaas waxaan dad badan ka qabeen inay suuragal tahay arrintaas in isku mar la xalliyo ismihii dawladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha in la engage garay laakiin arrintaas waa laga halowday way naga xarimatay sidii rabo way noqonaysay dara waxay gashay dara dawladdu way kicweysay mataqaanaa muqdisho caasimada ay wahayd way kicweysay mar labaad ayaa dib u hadaldo ay bilowdeen markay bilowdeen waxay ku bilowdeen si aan aad loo qorshaynin ayay ku bilowdeen oo niyad samino ay ku jirtay laakiin aan aad loogu talagelin framework aan loo sameeynin mabaadi aan lagu bilaabin fiican waqtigu oo soo munaasab ahayn aan continuity lahayn yani in la istimraariyo marka waxaad leedahay dardartii ay ku bilaabmeen ayuunbay ku dhamaadeen markii dambe waxay ku bilaabeen xiiso regime kastoo yimaada oo mataqaanaa bila Soomaaliya yimaadana waxa waa waqti qaybihiisa ka mid ah gelinaya wayna go'aysay marka sidaas ay ku socowaysa arrintu Maxamed Biixi adigu ma la qabtaa sida uu sheegay Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo horta runtii bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan salaamayaa dadka na daawanaya هذه هذا هو مهندس قيا Universal TV Djibouti TV television وقتها نسينا قديرة كهذا الله والله واضح إنه مهندس قيا Heritage actually نقول عشان تعلم سانو أريمهم Soomaaliya خصوصية Somaliland وقتنا Somaliland تساعد ولا سعودة تاريخ إذا حكوا نقول منه وطن حرية هاي حمر بيكوبيرتي لبوا وطن Soomaaliyeed بين نقطتي وحمركي هو اللوت شيء ده قديد وحسنتي Soomaaliyeed سيلسو كاري لها وما تعرف إنه سوى نبينا كورشنتيا تيمركي اللي جالس وجود بي بربوركي بعد حي بربوركي مركو دعي لكانت تجي Somaliland وحي لسه نقطتين من حبنا ندي وحي قوستين الدنيا هي خاص كاردستو جوده هذا هشيس كانتو تذكرون والوالدين ما كودن والعادان طبعا وحياة فربنا دولي نقدر من واشرة Somaliland حكود عشان الديمقراطية نقطه إلى elections كانتو إلى استورته إن أي برلمان كذي يقول كذي هؤلاء هذه سميسته طبعا أنا وحيو تمد سيدي يا تمد وقتي لا هسلا ولا هذا أنا واحد وجيت إن كاها
chairman ama ninkii watay wafdiga ka socda Soomaaliland laba goor la isugu tagay Istanbul iyo markii Djibouti ba niyad sami baan ku tagnay laakiin waxa annaka noogu muuqatay markii dambe in walaalaha iyaga xamar ka yimid run ahaantii ayna dawlad mandate haysato oo riixan diyaar u ah inay hawshan sii dhaqaajiso ayna jirin ay ahaydun pressure-ka international-ka wada hadal lahaa ay ku keentay wada hadalku niman aniga si igu muuqtay shakhsiyan dad daacad ka ah in wixii socdaan la wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee loo baahan yahay in table-ka la dhigo aan diyaar u ahayn sidii bayna ku burburtay waana dogeed markii ugu dambeysay ku kala kacnay waxay ku dadaashay dawladda Xasan Sheekh oo Djibouti isugu nimid oo ku wada seexanay wada hadallada socdaan in 5 nin oo Somaliland ka yimid oo ka socda xagga xamar ay noo keentay si ayna waxaan u socon halkaas aan ku kala dhaqaaqay halkaas way wax ku soo noqon doona Maxamed hadii aan u gudbo Ali Xaajiige su'aad waan u iman doonaa Ali adigu wada hadallada sidaan qiyaasayo lama bahaysid Soomaa horta yaa wada hadlaya marka hore su'aashaas muhiim ah in meel marka laga hadlayo Somaliland ma waxa loo qaataa inay tahay wax monolithic oo is haysta oo isku mid ah reality-guna de sida maaha Somaliland markii la dhisayay ee Burcan lagu dhawaaqay taariikhda marka dib u noqotay Somaliland dadka yani inagu Somaliland markii ku hadlayno waxaan ka hadlaynaa waqooyiga Soomaaliya Somaliland waa magac isticmaar ku bixiyay waana dhulkii Soomaaliya marka maalinta Burcan lagu shiray laga hadlayay arrinta in la heshiisiyo markii burburku dhacay waxa dhacay in la isafduubay oo xabad la isticmaalay oo xitaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaahay u naxariistay isaga laftiisa dhafoorka xabad laga saaro ku dhawaaq ma ahayn wax ummadda waqooyi degan oo dhan intay isu yimaadeen ay wada dhisteen ma ahayn taas waxa laga soo gudbay calow laga soo gudbay wada hadal ka soo wareegay wada hadalku waa in sidee doonaysaa in loo wada hadlo markaa de horta bal waqooyigu dadka waqooyiga dega bal horta iyagii heshiis maaha taleex markii 4,000 oo qof oo ergey isugu yimaadeen waxa lagu dhisay khaatuma lagu dhisay Soomaaliya ilaa iminkana dadka halka dega waxay daba joogaan midnimada Soomaaliya marka in waqooyi galbeed dadka aaminsan in Soomaaliya la yiraahdo Somaliland oo isla socota oo hal xubin ah iyo Soomaaliya wada hadlaya ma soconayso sababtoo waxa weeyday qayb dhanba maqan haddana dhibaatooyinka taagan waynu la soconaa jabhadaha ka abuurmay waqooyi waynu la soconaa caare waynu la soconaa wabar waynu la soconaa iminka lafteeda khaatumo dadku waxay u haystaan in cali khaliif la tegay Hargeysa laakiin maaha jabhadaha halka hadda lagaga dhawaaqay lagana soo wadaa marka waqooyigu aan ba heshiis ahayn oo dhibaato ka taagan tahay in la yiraahdo waqooyi waxa wada hadlaya Somaliland oo isku mid ah iyo Soomaaliya deferna ma meeshan ku waati su'aad baan gudbiya bismillaahir rahmaanir rahiim horta de wada hadaladani muddo socdeeno ma aha wax imika waxaan caaradan iyo jabhadan laga shaqeynayo waa waxda just occurred soo shalay dhacay weeyii laakiin wada hadaladan waxa la bilaabay 2012kii iyo Soomaaliya imika legitimacy-ga dawladda ay ku fadhido waxa keentay in ay Somaliland ka qayb gashay shirkii ka dhacay London ee 2012kii ka dhacay waxay noqotay in Somaliland qayb ka noqoto in loo dhiso Soomaaliya dawlad legitimacy oo la ictiraafsan yahay adduunku ictiraafsan yahay qayb weyn bay ka qaatay Somaliland taas argument kan Somaliland isma wada raacsana de family wada dhashay baan is wada raaci karin oo wax isku wada raaci karin way jiri karaan solo kaliya maaha meelo kale fara badan way jiri karaan dad aan aaminsan in Soomaaliya aanay kala tagin oo meel wada marto laakiin se in la yiraahdo dagaal ka socdo xasiloon darra ka jirto oo inta badan dadka argument ka yiraahdaa waxa ugu dambeysay dalkii like 30 sano horteed wax waray ka hayaan ma jirto khaatamaadeen ka sheekeynana khaatama heshiis bay la gashay maaha nin kaliya oo heshiis galay khaatame iyo maamulkeedii wixii ay dhisatay oo dhan heshiis bay la gashay dawladda Siilaanyo waxa lagu heshiiyay wixii khilaafaad ee saami qaybsi ku saabsan in wax laga qabto
maantana saami qaybsiga markay noqotana waxyaabaha lagu talagalay waxay ahayd election inuu dhaco sucaadi adeegan haliya arrintan halkan ku haynaa waxa weeye maanta tii wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland haddii aan ku noqdo Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow dad xogogaal baa tihiin siyaasadda Soomaalida muddo dheer ku soo jiray daraasado fara badan sameeyay aqoon-yahana markaynu si guud u eegno halka laga duulay wada hadallada Soomaha Soomaaliya oo leh midnimadu waa muqaddas iyo Somaliland oo la go'itaankaygu waa muqaddas maxaa ka dhaxayn kara horta waxay ila tahay kelimadaha muqaddasnimada wax bin aadam samaysta muqaddas horta ma saas bin aadam waxa uu samaysta muqaddas ma wax ilaahay soo dejiya muqaddas ah kitaabka quraanka ah ayaa muqaddas ah hatta xadiidta tooda badan nabi maxamed laga wariyaa waa la isku haystaa kee saxa iyo kee asax ahayn ayaa wariyay xadiidkan ayaa la isku qabsadaa laakiin quraanka waa la hubaa inuu muqaddas yahay oo kalaamka rabbil caalamiin bini aadam waxay samaystaan waa waxa ay dadku ay ku heshiiyeen oo ay samaysteen waxaan hadda ka hadlaynaa marka muqaddasnimada meel iidig marka kelmadda muqaddas meel iidig meesha waxaa laga hadlayaa shacbi Soomaali wada ah isku soo hiloobay isjeclaaday dawlad samaystay isticmaar ka xuroobay oo fitna ku dhacday waa xukun kale talas ku dhacay dhibaato way soo gaartay dhibaato ay u kala badneed dhibaatada ugu badan ay gaartay mataqaanaa hadda marka laga hadlaa Hargeysa iyo Burca iyo markii jabhadu ay soo galeen dadka ugu badnaayo la qeexiyay oo ciidamada Soomaaliyeed xoogooda la isticmaalay oo excessive force waxa lagu magacaabo xoog zaa'ida oo loo baahnay la isticmaalay oo dadka dhibaato soo gaartay oo marka dalkii naga dumo marka saas ay xaaladu ay tahay dadka marka ayaga oo marka sidaas uu ahay xaraaqaas hayo ayaa Soomaaliya inteeda kale toodna ay tahay dagaal soqaya ka socdo ayay waxay ku dhawaaqeen waxay inaan wada ku go'ina waxaan aqsanahay Soomaaliya waxa marka soo baxda marka koonfurtiina waa degan la baxay oo waa u jeedaa oo waxa waa ilaa hadda meel shabaab haysto iyo meel maamulo federaalka ay ka dhisma yihiin iyo amni xumada iyo institutionka dhismihiisa 20 sano ayaa waxa ka socda bataqaan hawshaas ka socda maxaa yeelay waxa waaye dawladda ictiraafsan yahay ma noqonin muxuu ahaa sanadka safar resolution ku soo baxa security councilka oo dhahaya lama kala gudi karo Soomaaliya ha wada hadasho ayadoo ha ka heshiiso amba isla joogto amba kala go'do ayay joogtaa marka su'aashu waxa waaye marka laga rabo dadka Soomaaliyeed iyo garadkooda laga rabo waxa waaye meel la yiraahdo koonfur la yiraahdo oo dawladda noqon kartaa ma jirto maxaa jira dawladdii xuduudeeda lama yaqaan ogtahay dadkeeda lama yaqaan dawladda dadkeeda la aqoon xuduudeeda la aqoon kala qoban magacyada la noqon dawlad nominal waa dawlad magacyada ay noqonaysaa Soomaaliland ayadana dibkii markii 3 sano ay joogtay dibkii hadda uu sheegay calaamad waa jiriyaha waxa waaye hoos bay u degto oo muddo markii la joogo maamulkii iyo markii hanka la raba horumarka iyo tacliinta marka la rabay waxay buuxi weysay baahidii dadku ay qabeen ma buuxi karto maxaa yeelay ictiraafka caalamiga ah ay ku buuxi lahayd caalamka kulma caamalta ma haysato dadka marka waa isku lug duuban yahay marka waa la isku xiraya waxa marka laga maarmaan dadka Soomaalida wax karadka inay isku yimaadeen way ka tashadaan warsaatan sima ahee سهل يا لا مقدس لماذا ما لقيتك وي محمد بيحب أنا قد بيه محمد سيد عبد الرحمن بادي وشيقي لبضي دنعضة غير وقل الله يهي ومقدس كي حقا سروا شغيل لا يي تي سومال لانه شغيل لا هل كل لوغو وريغي horta runtii qadiyadan wada hadalku waa masaxlana anigu waa doctor Darfur baan joogay Jerusalem baan joogay Gaza baan joogay meel colaadi ka dhacday ama burburtay dadkii baan isku soo celinay waxaan u baahantahay waqti hase yeeshee dawladihii hore ee dawladdan ka horeeyay waxay ku dadaaleen inay dadka isku soo celiyaan dawladda ka hadlaysa waa dawladdan farmaasho iyo Xasan Khayre waa takriyan ilaa maanta horumar ka sameeyeen wada hadaladii socon jiray haddaan kelmad kale hada saaxiibkii cali kelmadahan uu ka hadlay horta dee meel kasta conflict iyo maaragtay dad aan dee kalsooni isku haynin waa jiraan waxaana dee wax laga bogsan karo annagoo aan internal u xalili karo saacad bacra ku dhufato cali khalifa khaatoob masiri ma Hargeysa jooga wada heshiis baa dhacay chairman-ka imika maaragtay chairman-ka baarlamaanka baashe maxamed wuxuu ahaa waftiga ragii watay ee nala socday madaxweynaha ku xiga guurtida Saciid ka yimid maakhir iyo eriyada wuxuu ragii ku jiray markaas gudideedu Soomaaliland oo dhan way u dhameed waa laga yaabaa dad badan xataa
meelaha dhexe qulada hadda kuwaan dadka qaarkood laakiin wixii horta conflict ah annaka gudaha iyaga waxaan xalili karno oo yaanu ka wada hadalno waa muhiim waana ku midaysan wada heshiino hase yeeshee tii wada hadallada haddaan u soo noqdo waxaan qabaa run ahaantii waxaa hakiyey iyadoo dadku niyad sami u qabaan labada dhinacba in dawladdan maanta joogta ayna dadaal badan ka sameeyeen laakiin maxamedow haddaan toos ku weydiiyo su-aashii aan dr cabdiraxmaan weydiiyey marka arrintu ay taagan tahay Soomaaliya ma kala goy karto waa mid oo waliba sida cabdiraxmaan uu ku doodayo beesha caalamkuna ay sanad walba golaha ammaanku ku soo saaraan in Soomaaliya mid tahay Somalilandna ay leedahay gorgortan kama galayna arrinta wada hadalka halkeen la iskala qaadi karaya dadka waxa iskala qaadi karaya ma aha in waanu go'aynaa iyo go'aymaysan qadiyadu noqotay wada hadalladu waxay keenayaan in conference la abuuro in wada hadalladii socdaan in waxyaabo lagu heshiiyo in annagu imika 30 sanadood baan gaar u taagnay 30 sanadood aanu gaar u taagnay waxaanu ku dadaalay inaan dhisno haddaan hay Soomaaliland oo loo dhan yahay of course meel kasta iyo maartay pockets kasta way jiri kartaa cabashadeeda iyo gudaha iyaga ka dhamaysan karnaa laakiin Soomaaliland nabadgelyo keensatay inta badan waxay ku dadaasheen xorriyad iyo dimuqraadiyadda horumar samayso waxaan markaa ku jeclayn in wada hadalkaasi ay ka dhashaan isfaham aanu sidii ama loo wada joogay ama lagu kala tagay dalaga wada hadlo oo qolo kastaaba qadiyada la timaado qadiyadaha masiiriga ay leeyimaadeen ilaa maanta dawladda xabar iyo dadka Soomaaliya la yiraahdo wali ma wixii burburkii ku dhacay dhibtay geystay dawladooda kamay hadlin apology kamay bixin waxba la idinku sameeyay ma oranin waxay keentay in annaka dawladii annaka xukuumadii cunaqabatayn iyo cadaawad aan loo baahnayn oo dadkii si kala fogeynaysa ay ku dhaqanto oo maanta dadkii walaalaha ahaa ee jeclayna wada hadlaan maalin kasta ay ku dadaalayso dawladdu inay cunaqabatayn iyo dhibaato iyo albaab kasta salaad ka soo xirayna waxba la xiri karin oo dawlad xagaagsani maanta ma jirto maanta inta beesha caalamku oo ogtahay xalada Soomaaliya ku jirto waatay haddii aan u gudbo cali xaaji cige caliyo noocay doonaan bahan noqdaan haddiiba wada hadal waxaad ku tilmaantay waqooyigu ay la gelayaan koonfurta sidee doonaysaa in loo galo sida loo gelayaa waxa weeye horta waqooyigu dee ha wada hadlo ha heshiiyo oo ay isku afgarteen markii koonfur la aaday markii gobonimada la qaadanayay USB xisbiga la yiraahdo wuxuu isu keenay galbeed oo awdana iyo sool iyo sanaag oo bariya markii xisbiga la sameeyay USB gol khaatimo lagu sameeyay SNL baa iyana la midoobay oo saasi gobonimada ku timi oo markaana la geeyay magaranaysa koonfurna la geeyay calankii oo la yiri aan midoobi Soomaaliya marka tii oo kale loo baahan yahay in meesha ay ka dhalato hadda 30 sanadood baa inaga lumay inamada hadda jaamacadda ka soo baxa ay badda ku dhamaanaya way bay u badiyay marka xal baa loo baahan yahay laakiin muqaddas taniga aragtidaas xalku muxuu noqon karaa xalku waa marka hore bal waqooyiha heshiis oo dhibaatooyinkan hadda aynu aragno caari ka mid yahay wabar ka mid yahay khaatumo ka mid tahay bal horta laakiin kuwaas shuqul kuma laha soo maaha sida loola hadlayo koonfurta ما هو كل يد رادس هذه مثلا وقوي Somaliland administration كتيرة هدول هذا وحلا هذا يا Soomaaliya ده ماشي يفر معها سببته وحوي جباتوي كلوا يتاجين مركب محل هو هذا يا مشكلته هالكاسي كتاجين تيموت وقتي سعاد هدان كنت سعاد مركب لقبتها arrimaha masiiriga ah ee labada dhinac ay tilmaamayaan waanu go'nay iyo ma go'i kartaa qodobadii lagu heshiiyey si loo abuuro jawi isku soo dhawaashiya ee ahayd la dagaalanka argagixisada in laga wada shaqeeyo in xagga duulimaadyada la iska kaashado in wixii colaada abuuraya laga waantoobo arrimihii oo dhan waxba kama socon soo maaha waxba kama socdaan anagu haddaan muxuu ahaa in reality wax weeyaan horta dee anigu horta kuma baanan raacsanayn sidii loo wada hadlay ma ahaynuun waxay ku joogsatay sababta ma ahayn sababtii dawladdii federaalka keliya maaha anna waxaan qabnaa sidii loo galay iyo wixii sidii heshiisyadii lagu galay because marka wada hadal galaysid waa inaad waxdee aad ku heshiisaan
framework waynu jiraa dadku ku heshiiyaan oo la yiraahdo waxaas ayaynu shirka ka helaynaa marka Somalilandna laablakacan bay u ekayd oo diya qorshahan laga sheekanayo dhan iyaga qayb weyn bay ku leeyihiin yani sababaha aanay u shaqeynin waayo markaad galaysid shir waxaan la leeyahay 5 qof oo Israel Somaliland baa la soo horfariisiyay waxa ahayd waxyaabihii ugu horeeyay ee la kala saxeexdo in aanay ka soo qayb galin dadkaasi oo ahaato framework lagu heshiiyay sidii shirarka loo qaban lahaa hadii jeeralna gudidu way isbedelaysi kolba qolaa la ururinayo tagayay heshiisada galayay marka may jirin continuation gudi gaar ahna may jirin marka waxyaabo badan baa jiray oo dhibkaas ah imika se confidence-ki wuu lumay in dawlad federaal ahi waxay kula heshiiso Somaliland ay hirgelinayso waayo qodobadii ugu yaryaraa ee lagu heshiiyay way ka wada baxday confidence-ka sidii loo soo celin lahaana waa shaqo dheer bay noqonaysaa marka ma arko in ay miradhal yeelanayso wada hadal maanta taagan marka aad qooswad ka taagan anigu inta ay dawlad kale oo dawlad hagaagsan ka imanayso Soomaaliya inay Somaliland kolba dawlad priority-geedu aanu ahayn inay heshiis ka keento wada hadalada in kolba lala bilaabo wada hadallo waxaan u arkaa inay khasaaro tahay muxuu ahaa waayo de waynu aragnay inagu haddaan nahay reer Somaliland waxaan sameynay sacrifice badan waxaan sameynay sharci deganaa 20 sano oo ah ma la hadlayno Soomaaliya ilaa ay dawlad loo dhan yahay ay samaysato baan ka gudubnay 22 alifkii compromise badan baan sameynay isu socodkii baa la fududeeyay dadkii inay is ahaadaan baa la fududeeyay laakiin tise wax hagaagsan oo maanta miradhalo Somaliland ay ku proud ku noqon karto xitaa communique-yada marka la akhrido aad iyo aad baad mahadsantahay Sacad Dr. Cabdiraxmaan baan ku noqonayaa gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa marka laga tago inaad xubin ka tahay guddiga qaran dib u heshiisiinta ama wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxa tahay nin aqoon-yahana madashan iyo madalo kale fara badan waad ka qayb gashay oo arrimahan lagaga hadlayay adiga muxuu noqon karaa dariiqa la mari kare aan ahayn inta imika la soo tijaabiyay aad u mahadsan tahay horta runtii waxa waaye aniga halkan uma fadhiyo inaan u hadlo waxa la yiraahdo dawladda federaalka ah ma hadlaayo ma jira tan u hadli lahaa iskala ma hadli lahaa maadaama guddi dib u heshiisiin oo ka shaqeeya ay tahay waxyaabaha qaar saar rabo ma sheegi karo maxaa jira masaalaxo marka ka shaqeynayso waa inaad iska ilaalisaa waxyaabaha qaar laakiin waxaan rabaa kaliya inaan sheego horta markasta Somaliland waxay eedeysaa dawladda xamar ka jirta oo villa Soomaaliya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya la eedeeyaa horta dareen waxaa jira ah markaas ka hadlo waxaa la rabaa Soomaaliya in wada hadalkeeda la galaaho waa arrin laba daraf ka dhaxaysa daraf gaar ah inta la saaro kan kaleeto suuqa oo san eed lahayn horta ma jirto waxaa la rabaa waxaa jira environment-ki siyaasadeed ee labada daraf oo siyaasiyiintu ay hogaami lahaayeen wada hadal dadka Soomaaliya raali ka yahay ma aha wada hadal ay ku jecel yihiin laakiin dadkii Soomaaliyeed waxa la oran karaa Dr. Cabdiraxmaan Usaad ka warhayso wax ka dhaxeeyaba ma jiraan magaalooyinka wada degay way wada baahan waa wada noolaya Soomaaliya khilaafku waa mid siyaasadeed khilaafka waa khilaaf siyaasadeed oo dad elite oo siyaasiyiintu ay hogaamiyeen waqti horena ay ka hogaaminayeen maantana ay ka hogaaminayeen shacabka Soomaaliya ma ay caadiga ama ayaka marka waxaa laga rabaa labada darafba waxaa laga yaabaa in jaro in badan oo kamiduhu inayba comfort zone ku jiraan zoonkan xaaladda hadda ay joogtaba inay ugu bixi ogtaaba oo aysan ajandahooda u ahayn baarinta la hagaajiyo marka waxaan ka hadlaynaa annaga marka waxaan abuurnay in wada hadalku qaabku dhici jira qaab ka bedelan wada hadalka in loo galo ayaan ka shaqeynay oo sidee marka waa taas ku soo wadaaba qaabkan marka muddan develop gareeynay aqoon-yahanada anagu aan ku develop garayna mataqaanaa Turkiga oo ilaa 10 year gaarayna oo Soomaali wada oo ka kala yimid mataqaanaa Soomaali darafeeda kulligeed oo 5 ruux kamid ah ay ka yimid Soomaaliland ka yimideen ayaan ku develop garayna fikirka ahaan haddana waxa waaye ayada baa la isla qaato fikir ahaan waa in la sameeyaa laba guddi farsamo oo arinta aysan ka bilaabmin siyaasiyada aysan ka bilaabmin laba guddi farsamo oo xukuumaduhu ay magacaabaan oo aan ahayn dad bulshada oo iska jooga banaanka ma aha marka hore bulshada anaga ay aqoon-yahana hadda waxaan dhahnaa laba guddi farsamo oo dawladuhu ay magacaabaan oo ayagu joogtay wada hadalka secretariat loo sameeyo
dawlado naskaalmeeya oo facilitate gareeya wada hadalkayna la sameeyo dawladahaasna aan heshiis ku nahay oo laba dawladood amba saddex wax tarhan ahaadeen dawladda heshiis lagu yahay secretariat laba guddi oo marka farsamo ah oo wada hadla oo soo dherindhiriya oo tallaabo qaada oo sida adduunyada feeri sida adduunyada u shaqayso mashaakilka noocan oo kale sida loo xalliyo jidkeeda la qaadsiiyo oo ay marto jid la og yahay oo meesha ku dhamaanayso meesha sii marayso la og yahay jidka ay ku safrayso la yaqaano oo aan ku xirnayn regime maanta madaxa oo tagi kara oo kuwa kala imaan karaan aan ku xirnayn oo qaadan kara process wuxuu ahaa continuous oo ugu dambaystii end result keeni doono marka sidaas aniga waa design gareynay maxamed bix aqoon aad weyn baad u leedahay sida nabadda loo dhaliyo meelo fara badan oo caalamka ayaad ka soo shaqaysay nidaamka dr cabdiraxmaan sheegaya ma kula yahay inuu yahay ka habboonee maanta wax lagu gaari karo aad baad mahadsan tahay waxaan anigu qabaa run ahaanti horta in wada hadalku uu aad iyo aad u wanaagsan yahay haddaan la wada hadlinna dee la gaari maayo guul wada hadalkuna waa muhiim waa dhab oo frameworka lagu wada hadlayo structureka loo dhisayo iyo processka la maraya dabcan waa wax muhiim ah waxaan wada hadaladan waxaan aaminsanahay inay wada hadal loo baahan yahay inay labadii daraf wada hadlaan oo dib ay u bilaabmaan waqtigay bilaabmayana dee laga fikiro anigana waan kuu sheego groupkan maanta jooga ay saaxiibkay magacaabay waa xukuumaddan maanta taagan hay guddiyada uu sheegayo ma kula yihiin inay keeni karaan waxa loo baahan waan qabaa inay keeni karaan guddiyo technical ah oo sii gogol xaadha oo technical ah oo shaqooyinka u fududeeya dadka talooyinka ka gaari kara waayo normally guddiyadan iminka la sameeyey waa guddiyo farsamo yaqaan ah waa technical secretariatkeeda iyo hawlaheeda iyo wada hadallada diyaariya laakiin at the end of the day waxaa loo baahanayaa in guddooyinkaas iyo hawlahay dhameeyeen ay level ka sarreeya tagaan dee decisionkii gaari kara ayagu waa farsamo yaqaanadii waan qabaa in la sameeyo farsamo yaqaano isu taga oo ka wada hadla oo sii bislaya oo wixii oo diyaara dusha geeya haddii ay wada hadlayno waxaa ku jira imika guddidiisa niman reer somaliland waataanu diidnay eanu ka dagaalanay eanu uga baxnay shuruucdii lagu heshiiyey ee principleski aanu ku wada gallay ahayd war Soomaaliya iyo Somaliland protectorate labadii wadan ay isaga wada hadlayeen gruubadiina keen annagoo Somaliland-teedu lafteedu hawlaha iyaga dakhliga ay dhibaatooyinkayga taagan ka wada hadlo soo dhamaysanaan diin imaanaynaa hanoo keenina dadka iyaga hanoo keenina isku kaayay geeninay kala kaalay dad south-ka masira oo representation ku waa tahay cali baan gudbaya gabagabadii waxa weeye horta wada hadalkan waxa leh ummadda siyaasiyiin ma leh shacab midnimada shacabka keenay oo geeyay labada dhinac ba isku xiray la isticmaalsan jiray haddaan se taariikh yar kaas iyo Soomaaliland isticmaalku qabiil buu la saxiixday dadka waqooyiga waxa jira qabaa'il diiday saxiixaas oo protectorate-ka yiri anagu ma gelay Soomaaliya marka iminka in la yiraahdo wixii waa isku Somaliland protectorate iyo Italian Somaliland horta markii hore waa khalad tahay anigu waxa qabaa in geedka loo noqdo dadkan waa dad waa dad isku mid ah Soomaali baynu nahay waxa laalo waxaynu kala nahay ma jirto magacyadan Ingiriis baynu bixiyay isticmaar inaynu taa ka gudubno oo maskaxda ka xorowno oo aynu Horn of Africa wax la qaybsano ayaa loo baahan yahay intaynu ku dhiganahay Somaliland Puntland iyo waxa ma gaarin markaan waxaan u leeyahay talada loo celiyo ummadda shacabka loo celiyo iyo dhaqanka geedka hoostiisa ee dhaqanka inoo aha la tago bal horta waqooyi heshiiyo hadhowna ha looga gudbo anigu horta de wada hadalladu waa muhiim inaan laakiin waxa muhiim oo kale in guul laga gaadho wada hadalla aan de guul ama aan la filaynin guul laga gaadhayo la og yahay inay feelgaroobayaan in haddana la furo maaha wax muhiima waxa anigu aan leeyahay reer Somaliland wadeedisa guddi technical iyo siyaabaha loo galiyo inagu dib isugu noqono laakiin tise maanta waa in la isweydiiyo su'aal oranaysa dawladda maanta ka jirta Soomaaliya ma tahay dawlad diyaar u ah inay inta wada hadal sameeyso dadna midho dhal sameynaya anaga astaamaha waxay na tusayaan in aanay wada hadalna diyaar u ahayn
waxaan oo dhan ay tahay just dowladdu laakiin soo gudiyoomaysaa si wada hadallada loo bilaabi lahaa waxa mahbaa jirta qowda maqashii waxna ha u qaban laydhaa guddi way sameeyeen laakiin guddidii imikadan sida uu sheegayo biixi uu sheegayo waxa ku jira waxyaabihii aynu ku didnay guddiyadii hore oo dhan marka anigu waxaan qabaa Somaliland ha sugto Soomaaliya oo dawlad matasha oo si fiican matasha ay ka dhalato markaana wada hadallo la bilaabo laakiin dawladahan iyagiiba xitaa aan xukumin dalkoodii muxuu ahaayay half of dalkoodii dadka haystaan dhaafsiisnayn ba muxuu ahaa xamarweynaba aan maamulkoodu dhaafsiisnayn in aan inagu mustaqbalkeena iyo mustaqbalka caruurteena ku xidhno waa khalad baan arkaa tan kale oranaysa Somaliland ha heshiiso Somaliland waxyaabo badan baa ka qabyaa saami qaybsi baa ka qabyaa in baarlamaanka dib loogu noqdaa ka qabyaa in dimuqraadiyadeena dib loo dhisaa ka qabyaa Somaliland ma aha meel perfect ah oo wax walba ay hagaagsan yihiin Soomaalinimadana Soomaaliyeed ku darsato in Soomaali kaama dhigaso reer Djibouti waa dad Soomaaliyeed oo caalan leh oo dawlad gaar ah oo gaar isu taagay oo successful oo maanta ay tahay meesha aynu fadhinayno u wada nimid inaan ka sheekeyno mustaqbalkeena aad iyo aad baa mahadsantihiin intaasna waxa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamij dooda oo aan ku eegaynay sababaha ay isu taageen iyo sida dib loogu bilaabi karayo wada hadalladii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Somaliland barnaamijka waxay gal qayb galayay Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow oo isagu xubinka guddiga qaran wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo muddo dheer la soo shaqeeyay jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa kuna xeel dheer arrimaha nabadgelyada isla markaasna wasiirka arrimaha dibadda ka soo noqday Somaliland Sucaad Carmiye oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha Somaliland iyo Cali Xaaji Cige oo reer Soola oo isagu qaba in si kale loo waajaho wada hadallada u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin barnaamijkana waa naga intaasi nabadgelyo